maanta waxa dhacay wax weyn hadii dastuurka iyo sharciga la laabay arintan lagu waxaanu aragnaa reer heer qafash arintaasii wixii ka yimaada mas'uuliyadeeda waxa qaadi doona musabbiix abdi xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka awdal ayaa maanta laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa xildhibaan maxamed xuseen maydhan oo isaguna ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee gobolka awdal ayaa arrintaasi ka hadlay waxaana uu fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee gobolka awdal run ahaantii maanta waxa dhacay wax weyn waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay sidii ay argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow baabuur ku filanna lagu qaaday haddii dastuurkii iyo sharcigii la laabay arrintan annagu waxaanu aragnaa reer heer qafash mar haddii sharciyadu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo arrinta annagu waxaanu aragnaa reer heer qafash jawaabteeduna waxa u taallaa dadweynaha ku nool awda iyo selel dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa oo idinka arkaya dee reer awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada gunnimo iskaga noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan muuse ood madaxweyne u arkaysaan isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii hargeysa gudihiisa inaguna geel baad u qalaysaan taas dawad halkaana dhigtay xildhibaan isaga maanta laguma dhicin in la taabto laakiin inagu geelayna qalladiina ugu qashaan xildhibaanadana garoonkii hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin taas waxay tilmaamaysaa inayna dadkan awdal ku nooli uma jirtahayn arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyadeeda waxa qaadi doona musabbiix cabdi wixii ka yimaada gobolka awdal waxaanu aragnaa in dadka awdal la kicinayo haddii tiisanaag suurtogeli weyday xaaladda waxaanu aragnaa in awdal la kicinayo ay awdal kicin weyday ay ka daayaan leenahay ree awdalow aanu mar hore anii sheegay ama sida soomaalida u noolaada ama dii sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.